قول أما جيري قول أما جيري قول أما جيري قول magalada muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxa ka dhacay dibadbax ka duwan dibadbaxyaashii hore kaga dhici jiray magalada caasimadda dad iyagu iskood isku soo waabulay ayaa waxa ay socod ku mareen qayb ka mid ah wadooyinka caasimadda kuwaas oo taageeray howlgalka dawladda ay kula jirto Al-Shabaab iyo sidoo kale dadaalada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan dagaalka Al-Shabaab dadkan oo socod ku soo mareen qayb ka mid ah wadooyinka muqdisho ayaa iyagu waxa ay u dambeen isugu yimaadeen xeebta Liido qaar ka mid ah dadkii la hadlay warbaahinta ayaa iyagu waxa ay ka warameen ujeedka dibad baxan ay uga soo qayb qaateen madaxweynaha oo furunta jiro inaa guul ama geeri oo noo soo xuray wadankeena wadankeenana xur inaa ka dhigana anagana laga rabaa qof aan ka sugeyn oo jisheeye oo admise ma jirto waa inaan iska dhicinaa qawaariijka oo ugu kulligoodna waa la iska dhicinaa ayaga habartoodna waa la dilaa meeshii lagu arkana maagatay guul ama geeri aan naga xigto gobnimo gobnimo dhereg oo baahi leh waxaa ka fiican tahay guul oo gunnimo leh waxay iskugu yimaadeen midnimada soomaalida iskugu yimaadeen oo ah in xurnimada waddanka hal meel oo wada gaar ee tahay oo calankeena soomaaliya hal meel oo ka wada shaqeeyo haa intaanu soomaali waxay iskugu soo baxeen inay waddankooda oo xur ah oo maxay ahayd baahi badeena kheyraadka ku jiro waxa dhan annaga macalaa ceelasheena shidaalka inaan annaga la baxno oo ceertii wax dhan aan ka baxno dadka siseeyaha oo meeshka oo naga jirna inay noo soo laabtaan wadankeenno ee ku raaxaystaano jeedka halkaa uga soo qayb qaadanay waa inaan khabaariishta kala dagaalanaa cudud iyo cirib iyo af iyo maxaa la yahay uurba waa inaan ka nacnaa dalkeennii oo la haray dadkeennii oo la haray diinteennii oo la haray aad baa u taageersanaa dadka aad meesha usoo banaanbaxay aad ay u mahadsan yihiin horta meesha waxaa isku imaanay banaanbax oo aad weyn ah waxaa soomaali waxaa u rajeynayaa guul iyo gobonnimo dagaalka hadda maaha ka socda waxaa rajeynaya madaxweynaha inuu kusoo rajeeyo guul howlgalka socda horta waxaa mid oo lagu sifeynayo oo dalka oo dhan soomaali waxaa u rajeynayaa guul madaxweynaha oo madaxweynaheena madaxweyne qabiil maahan waxaa rajeynaya inuu waddanka oo guul usoo rajeeyo sasaa ka rajeynaya mas-uuliyiintii kala qayb gashay dibadbaxayaasha ayaa dhankooda iyagu waxa ay ka hadleen dagaalka dawladdu ay kula jirto Al-Shabaab iyo sidoo kale dadaalada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan dagaalka guul ama geeri kana caskaaynu u dhex jiro waxaan leenahay hana la dila annagu xaqa u diranayna daafacayna dalkeenna iyo dadkeenna allahu akbar allahu akbar ballanteennu waa guul ama geeri guul ama geeri takbiir allahu akbar dibadda aan muujinayno dagaalka ka socda furimaha hore ee madaxweynuhu oo jooga muddo 2 bilood ah waxaan rabnaa inaan caddeyno shabaab miyaan u rabnaa dalka inuu qabsado mise inaan ka saarno shabaab inaan ka saarno soo marabno guul ama geeri guul ama geeri guul dhalinyarada reer muqdisho waxaa ku aadan saacad walba iyo waqti walba inay taageeraan dagaalka socdo maxaa yeelay meeshaan aan taagannahnay ee xeebta Liido ayay cadowgu haysan jireen cadowgu haysan jireen waxayna la rabeen meel dukaafad ah maantana noloshaasaa ka muuqato waa soo dalxiis tagteen nololaa haysatiin sidaasi la mid ah 15 sano dad ayay haystaan dad oo soomaaliyeed dhallinyaro soomaaliyeed oo waxbarasho iyo caafimaadkii ay seejiyeen ayaa jiro waxaana laga rabaa inaan garab istaagno ciidanka xoogga oo codkeenu ku muujino si dheer ololaha socda ee guul ama geeri ayaana maanta bilownay wuxuuna u ahaan doonaa ifur in maalo walba aan shucuurteena ku muujino soo dhawaada guul ama geeri guul ama geeri guul guul ama geeri guul waxaan kaga mahadcelinaynaa dhaqdhaqaaqa dhiirranaanta howlgalka u soo diyaargarowga aad u diyaarsan tihiin xoreynta iyo la dagaalanka argagixisada ee uu hoggaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo u jiifo 2 bilood ka badan geel hoostiis oo u jiifo dhaxanta oo u jiifo qobada oo u jiifo qoraxda oo u joogo ood ogtihiin oo u diyaar u yahay inuu furmaha hore iyo aagga dagaalka uusan hal waqti soo dhaafin oo uusan ku seexan meel qabow isagoo weynin ayuu wuxuu u diyaar garoobay inuu seexdo geel hoostiis oo u joogo furmaha hore dagaalka waxaasna waxay tahay shacabigii Soomaaliyeed iyo dadka uu mas-uulka ka ahay dhibaatada haysata in laga dulqaado ayuu u diyaar garoobay annagana sidaasaa nala ka rabaa aabihii dalka furunta jooga dagaalka jooga
وحانا لكرّبا إنّا قنا سيدا سوكره يسيكب بيناو ديار قرون سوماليا نولاتو عروقو هاتشالو قول مقاري قول مقاري الله أكبر دي بدبحان ما أهين مد ودوين لو حري دادك إيوغونا وحا هاد بكالسو قبسانيين قابتا أي كلا كل ماان دادك مركاسي دي بدبحان ديجا يمريا ودوين كعاسي مدى زكري أحمد موسى تي فيك الشبال الله مقدشو